adkayd xiriirka caalamiga jamhuuriyadda Djibouti la wadaagto wadamada caalamka danjiraha jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya wadanka Ethiopia ambassador Abdi Maxamuud Haybe ayaa maanta qaabilay oo la kulmay danjiraha dalka Swiss u qaabilsan Djibouti oo fadhigiisu yahay caasimadda Addis Ababa ee wadanka Ethiopia sidoo kalena waxa uu yahay wakiilka joogtada ee u qaabilsan wadankiisa midowga Afrika IGAD iyo gudiga dhaqaalaha Afrika kulankan danjire Abdi Maxamuud Haybe iyo danjire Pietro Mona danjiraha Swiss waxay ka wada hadleen arrimaha ku aadan iskaashiga iyo cilaaqaadka heer gobol iyo heer qaaradeed ee Djibouti iyo wadankaasi Swiss. Geeska danjiraha jamhuuriyadda Djibouti u fadhiyay wadankaasi Ethiopia ambassador Abdi Maxamuud Haybe waxa uu booqday oo la kulmay danjiraha dalka Comor u fadhiyay wadankaasi Ethiopia ahna rugcadaaga diblomaasiyinta Afrika Azumani Yusuf Mondoha waxa kulankaasi la iskula soo qaaday iskaashiga iyo cilaaqaadka Djibouti iyo Comor iyo waliba arrimaha gobolka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale danjire Abdi Maxamuud Haybe danjiraha Djibouti fadhiyay wadanka Ethiopia waxa shalay gelikii dambe uu la kulmay oo qaabilay danjiraha dalka Finland oo qaabilsan Djibouti oo fadhigeegu yahay wadankaas Ethiopia gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Waana danjire Uti Holobeinen waxa kulankaas lagu soo qaaday arrimaha ku aadan iskaashiga Djibouti iyo wadankaas Finland. Kulamada wada xaajoodka ee danjiraha cusub ee jamhuuriyadda Djibouti la qaadanaya safiirada kala duwan ee fadhiga ee wadanka Ethiopia waxa uu qayb ka yahay jidmarka uu jahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti dhawaan diblomaasiyadda cusub kuwaasoo madaxweynaha Djibouti uu jahay jidmar cad oo ku aadan xoojinta arrimaha diblomaasiyadda iyo heerka dhaqaalaha ee Djibouti. Votre mission première la protection et la promotion des intérêts de la République de Djibouti, la garantie de sa sécurité intérieure et extérieure et sa prospérité au sens large du terme. Une mission qui défend également l'image que nous avons de nous-mêmes, la fidélité à nos valeurs et notre vocation de pays épris de paix, un pays qui croit au partage et au vivre ensemble. Votre seconde mission, la mobilisation des ressources et la promotion en faveur d'une diplomatie économique qui reste un élément important de notre stratégie de développement. Hussein Umar, Warsan Media TV 24, Djibouti.